dhibaato badan baa wadanka jirta runtii aynu isu sheegno ee dadku badi munaafiqiin baa loo yahay nin la arko cabashu wadaa wixii inu macaadiin ama shidaal ama weligay ka hadli jirnay waxay u soo bixi waayeen maxaa jira nin kasta oo halka jooga wax warqadaha la qoraa puntland ma jirto waa baabaaysaa yaynaan been isu sheegin maanta runta haddii la hadlo la rabo in la sheego dowladdan hal baan leeyahay anigu waa soo koobaya waa soo koobaya idinka igu khasaas bisheen hadal waana marka waa hadlayaa runtaana idin sheegaya dowladda waxaa laga codsanayaa inay ku dadaasho wixii waa muujisay dagaalada ka socda waad ujeedaan waddanka oo ku baabaay shicbigeennu shicbi fiican weeye waa fiican yahay macaadinteedi waxaa la diiday waxaa la yidhi dowladda federaalka weeye waxay tidhi ma ogolin in la soo saaro bal waxaa dhacay oo naloo ku diiday ha la sheego idinkiina dadkeennina waa shaqaynaya waagaan joogay halkan iyadoo wax la arko ay noo diyaar tahay dadkeenna wada qori jiray weli haddee ragga halkaya nin la arko waa cabanayaa dowladda waxbuu ka sheega wartooti oo u sheeg haddii weriya u ka qaadaan ku yidhi dadka haddaad u malaysa meesha waa fadhinaynaa war waddanku waa baaba'ayaa waana been qabiiladii hadda isimadii odayaashii raggii waxgaradka ah war waddanka usoo jeedta puntland yeynaan xafladii hadda uu sameeyey ninka la yidha awashube uu sheegay gabadhii xaaskiis u ammaanay taasaa run ahayd in wixii laga sheega waa idiin sheegayaa waxaa kale waa been baad isu sheegaysaan waxbaa samayna waxbaa samay nin aan cabanayn ma arag kuwa dowladda ku jira ayaa cabanaya waxaan idiin sheegayaa puntland yeyan saas ku no saas ku sida naloo neceb yahay soo bixi jirnay haddana waxaan kaayaa gobollada cusub maamulada cusubayan ha dhaafin waxaad isaa ku wadaan hadda ay ku socoto waxay saasay soomaaliya noqo puntland noqon doonta ayna u baabi'i doontaa heesahan iyo waa been rag badan waxay sheegayeen maanta la sheegay idinka ay u khasabteen hadal runtana waa udiin sheegay awalla madaxweynaha inaan ku iraadaan rabay waroy waxaan aad sheegaysiin beenta aad iska daaya ay loon yaqaan waxaan ku sheegaya puntland markii intay xuduudda leedahay banaanka nin la arkaba wuxuu ka jeegtaa qoladaasaanahay xisbigaasaanahay puntland hadda waa la ilaawey waxa u daran dadkeennii dhaqaalaha lahaa oo afrika meel la arko geliyey hantidoodii iyo waxoodii kulligood hantidoodii meelo kale geliyeen buunti ma geliyaan been baa loo sheegaya nin isi afrika laakiin alxamdulilah intii halkaa kula dhumatay waa dhaca maan la arko marka waa duuso ninkii dhulkiisii ka tegay waxba heli maayo marka hadalkayga waxaan ku soo koobayaa waa ognahay nin la arko waxaa laga kulli waa la ogyahay gurubooyinna hadda waxay leeyihin isbeddel baa imaanaya saraawiil baa la tashay dowladda cusub baan gele madaxweyneyaasha maraykanka markay isbedelayaan baa nin la arko wuxuu qoraa isagoo dowladda u shaqaynaya raasio migiisa wuxuu geystaa dowladdii kale jaal waa la bar war ninkaanu shan sano waa joogayaa ninna ka qaadi maayo waa iska hadal wallahi ina shaqayna haddii weliya waxaan ku leeyahay shanta sano ka bacdi waxaa dhisto ayaa la leeyahay ila badan baa socota adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka